kadig maxaan ka dhiga kadig wees mahadseene maamuuskaysan lahayn war maxaan ka dhignaa inta madaxda geedland masab aysan lahayn iyo madaxweyne sitaan miyir yeelan maayaane kadig magaceen u bixinaa mas-uuliyiin gobolweeye miisaankooda ku koob madaxweyne la mucaaradaan arki jiray madaxweyneyaal mucaaradii maxay yihiin markii hore la khaldo maqaamkooda la dhaafshay muwaalaya markii hore madaxweyne ardan mid kasta magaciisa runta waa guddoomiyaha maamul goboleedka geedland miyay taa maqlayaan mugdi lagu riyoodaa mushkulada abuure aan muraayad horgeyno oo maxay arkayaan miisaankooda runta madaxweyne mid weeye magac baahsanna maaha maanta wixii ka dambeeya wadanayaal gobol weeye middaas waa kugu raacnay wallaahi maamul goboleedka geedland geedland guddoomiye kadig wees mahadseene kadig